haruurta sidaan ayaan u soo qasay, kadibna sidaan ayaa loo marsanayaa. Indhaha ayaad ka ilaalinaysaa geesaha sanka iyo dhammaan sanka iyo maaragta shaarbaha garka, geesahoo dhan ayaad marinaysaa. Indhahana waa ka ilaalinaysaa iyo baararka indhaha, dhammaan suniyaha ayaad ka ilaalinaysaa. Kadibna inta kale ayaad marinaysaa. Intaadan marsanin ka hor maxaa loo baahan yahay? Wejigaaga waa inaad biyo qaacaya aad ku huurisid, kadibna dhidid fara badan markuu ka imaado duwaal ama shukumaan ayaad saarsaaraysaa. Dulduleelada markuu furmo oo tartiib aad dhididka uga nadiifisid ama wasaqda, kadibna huruudda ayaad si qurux badan u marinaysaa. Markaad marisid 20 daqiiqo ayaad ku haynaysaa, kadibna waad ka dhaqaysaa. Haddii uu finan ku daashaday ama haaro ku daashaday ama xilliga oraxda ama cadceedda ay kaa dhibayso wejiga, alaabtan ku dadaal galab walba ama subax walba xilligaa jaanis leedahay dhac ku siiso 2 isbuuc. Haddii aad marsatid wejigaaga dhalo noqda ayaad arki doontaa. Dhanka TikTokana follow ii saara, dhanka YouTubekana Leylo Official ku soo biir, leekna ii saar YouTubekayga. Haddii aad furto gambaleelkana furo video walba sida uu kuu soo gaaro, love adigoo ii saarinna ha iga tegin dhanka TikToka. Huruuddan waxaa ku jira fitamiin fara badan oo wejiga dabiici yacni qurux badan kaasoo saari doono. Intaasna waxaan ku sheegayaa inaad igu soo biirto. Bismillaahi raxmaani raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga ku soo dhawaada channelka Leylo Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogtana, leegta ha iga iloobin. Leegta waa inoo muhiim, videoga meelo sare ayuu gaaray. Haddaa ii sheer garaysidna ajri xasan ayaad ka sii helaysaa. Commenti qurux badan dhammaantiin. Meeshaan waxaa idinla wadaagayaa wejigaaga hadduu haaro ku dhibay ama finan fara badan ku dhibay ama dhidid fara badan uu ku dhibay uu ku daashaday, oo waxa aad samaysa aad la'dahay 2 isbuuc gudihiisa wejigaaga waxyaabihii ee ka taban jirto dhan maanta laga bilaabo ma isku arki doontiin. Inta haruud ayaa inoo yaalo ama turmeric, xaggana garoor ayaa inoo yaalo. Hadda ayaan qasaynaa insha allah, haddaan qasayaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Walaalayga qaaliga waa idin jecelahay sida quruxda badan amar walba iila socotiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa kana haruudi ayaan soo diyaariyey, kadibna liin dhanaantii ayaa xagga inoo taalo. Marka waxaan soo qaadanaynaa insha allah yoogar ama yoogar, yoogar aan dhahnaa annaga, yoogarti iyo garoor waaye caanaha fadhiyo. Kadibna intaas ayaan ku darayaa, jab liin dhanaan ayaan soo qaadanaa. Intaas ayaad isku qasaysaa. Liin dhanaantaas aad iyo aad wejiga u nadiifiyaa, yoogarka sidoo kale, haruudana sidoo kale, wejiga timaha leh. Gabdho waxaa jira xaad fara badan yacni aan iska nadiifinayn oo yacni sakiinti iyo inay ku badato ay umalayaan, yacni sakiin haddaad ku xirtid timaha waa kugu sii badanaa. Marka haruudan haddii aad marisid timahaas wuu kaa daadanaya, sida shaarbaha garka, timaha wejiga ku yaaloo kale. Weligaa sakiinta ha iskaga dhaweynin, isku day inaa haruudan marsatid mar walbo. Nadiif ayuu kaa dhigaa timihii, xataa iyadoo daateen ayaad arkaysaa. Qoortoo kalead marinaysaa, gacmaha meelaha madmadow ayaa marinaysaa, lugaha sidoo kale. Ruuddan waxaa ku jirta fitamiin fara badan oo jirka u baahan. Dhexdana waa ka cuni kartaa, wejigana waa marsan kartaa. Caloosha aad ayuu ugu fiican yahay dadka jirkooda qabowga ah. Haddii ma aragta ay shaah ka dhigtaan way cabi karaan, jirkoodana marka kuleel ay dareemaysaa, waayo jirka qabowga faraha badan ama lugaha kaa qabow ama gacmaha kaa qabow yacni faa'iido ma lahan, yacni xanuunaa jiro oo jirka ku jiro. Turmerikan ama haruudan aad u kuu caawin doonaa. Haruudan marka wejiga haddii aad daa'imatid, aad mar walba marsatid, wejigaagu isbedela ayaad arkaysaa. Wejigaagu 15 jir noqday, wejiga gabowga ama gacmaha gabowga aad ayuu kaaga caawinayaa. Gacmaha maaragta markay ay jajaban yihiin oo kale, waa ku masaajeynaysaa, waa iska dhaqaysaa wejiga, waa ku masaajeynaa.
qoorta waa ku masaajeyne meelaha ka madmadoobo dhana iska marineysa kadibna waa iska dhaqaysa kadibna saliidahaagii kareemadaada iska marsaneysa finanka horta aad u dilaa looma gaaro haarahana aad u dilaa waayo wejigaagu weji dhalaalaayo oo bucbuc oo qurux badan ayaa ka soo bixi doono marka ku dadaala inaa nafaqaysiin jirkiina inaa xilliga cadceeda aad wejigaaga ku dadaashid kareemooyinka wejiga loogu talagala cadceedana aad marsatid xilliga qaboobahana aad marsatid waayo wejiga cimilada aan joogno aad iyo aad ayuu nooga dishaday waayo wejiga xillina qaboobuu la kulmaa xillina kuleel ayuu la kulmaa marka waxaa ka imaan karo dhibaato fara badan marka inaa ku dadaashiin isku day wejigiina sidaan ayaana huruuddii usoo qasay huruuddu markaa sidaan u qasatid waa wejiga inaa marka hore iska soo nadiifisaa markaa iska nadiifisid wejigaagoo nadiif ah ayaad marsanaysaa kadibna markaad marisid 20 daqiiqo ayaad ku haynaysaa 20 daqiiqo kadibna waa ka dhaqaysaa wixii aad marileedo kareem ah ayaad marinaysaa banaanka markaa u bixaysidna mar walba kareem wejiga mari waayo busta iyo waxyaabaha qabowga ama kuleelka ayaa wejiga ku soo dhacaayo wejigana ma xamili karo waxyaabahaasoo kale jirka kale wuu asturan yahay hadda wejiga iyo jirka iskuma eko jirkaaga kale wuu asturan yahay dhar fara badan ayaa saaran korka yacni wejiga wuu ka qurux badayaa jirka kale laakiin wejigan mar walba banaanka ayuu yaalaa waa inaan ku dadaalnaa wejiga aanan nadiifinaa haruud saarnaa guriga intaan joogno aan duugduugnaa aan maanta dhan hagaajinaa markaa wejiga mar walba duugduugto ood hagaajis ood huruud marsatid oo mar walba aad nadiifisid waxyaabo fara badan ayaad ka faa'iideysaa oo waayo jirkaaga jir qurux badan ayuu kusoo baxayaa wejigaaga iyo gacmahaaga iyo korkaagana hadduu isku ekaadaan niyadda ayaa kuusii dhismayso marka inaa wejigiina ku dadaashiin wejiga aad qurux ka dhigtid aad nadiifisi waa baasaboorka aad ku socotid mar walbana inaad nadiifisi isku day insha allah huruuddana markaa isku soo qastid ood yooqar yar liin dhanaan yar isku soo qasatid iyo haruuddaas wejiga aad marsatid wejiga wuu dhuuqaa islamarka saliidii uu eber ka dhigayaa saliidda markuu dhuuqo finankii maaragtay wixii wasaq gudaha kaaga jir banaanku keenaa finanka islamarka afkiisa cadcad uu ka dhigayaa islamarka meeshaasuu ku baaba'aya haarahana wuu kaa yareynaya nadiif oo kaa dhigaya haaraha waxa keena waa saliidda faraha badan wejigaaga hadduu saliid fara badan leeyahay ama timo fara badan uu leeyahay intaas buu kaa caawinaya wuu dhuuqayaa kadibna salka ayuu wax walba kasoo saarayaa kadibna waxaa dareemaysaa 2 isbuuc kabacdi wejigaagoo naciim naqda qurux naqday nashaad kaa muuqda ayaabeys ay dadku ku dhihi doonaa wejigaaga qurux badanaa waa fiidiyoga fiidiyo xiga iyo sidaas iyo nabadgelyo.